xarunta xalane waa xarun hore uu ahayd xero lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya. Haddase waa dal yar oo ka dhex sameysmay gudaha Muqdisho, waxaana ku nool quruumo aan la ogeyn halka ay ka soo jeedaan iyo danaha ay dalkani ka leeyihiin. Halkan waa dowlad kale oo ka dhex sameysan ummadda Soomaali dhexdeeda ka sameysan. Waagaas kuu sheegayo warqadii waxaa qoray Prime Minister-ka, wuxuu na weydiiyey taliyaha ciidanka Amisom markaas joogay inuu noo soo gudbiyo dhammaan hay-adaha private army-ga, hay-adaha ammaanka oo ah private-ka oo xalan dhex jooga, waa ka lexlexdeen aka aakhirka waa noo soo diray. Waagaas waxaa deganaa 28 kambani xalaan dhexdooda deganaa oo adduunyada afar ciidan dacalad ka kala yimid. Marka waagii annaga ujeedadeena wax kale ma ahayn in horta inaan ogaano yaa jooga inta ta kale diyaa u shaqaala ah oo lagu qaso markaas inay shaqaala Soomaali hayr gareeyaan, shaqaalahoodana laga qaado canshuur laga qaado. Waxaa albaabada laga galo xaruntan ilaaliya ciidamada Amisom, balse gudaha waxaa ka dhex shaqeeya in ka badan 29 shirkadood oo dhanka ammaanka qaabilsan. Shirkad walbana waxaa u shaqeeya ciidamo calooshood u shaqeystayaal ah oo caalamka ka soo xamaaltegay, intooda badanna waa ciidamo ka soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan. Weli ma jirto cid xaqiijin karta tirada dadka ku nool xalaane iyo hawsha ay ka dhex qabtaan. Waxaase xaqiiqa inay ku nool yihiin sirdoono aad u badan oo ka kala yimid caalamka, qayb libaax lana ka qaata deganaansho la'aanta dalkeenna ka jirta. Konteynaro la isdul saaray waa dhismaha ugu badan ee xaruntani ka dhisan, waxayna hoy u tahay ajaanib badan. Anigan idinla hadlaya iyo adigan idaawanaya madaxda dalkani soo maamusha iyo kuwa hadda maamulada, xogta aynu ka hayno xaruntan waa mid isku mid ah. Ma jirta cid ka warqabta tirada dadka ee ku nool, tirada ciidamada calooshada u shaqeystayaasha ee xaruntani jooga, iyo dowladaha xarumaha kule xalane iyo hawlaha ay ka dhex qabtaan. Xarunta xalane waa dowlad gaar ah oo iskeed isku maamusha. Dadka reer Muqdisho ee ka agdhow xaruntaasi waxay mar walba is weydiiyaan diyaaradaha habeenkii dulmara waxay silaan iyo cidda aysan ogeyn ee ku nool xalane. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan ay yihiin ajaanib, xitaa kabaliyeerigu waa indiyaan ama waa afrikadan kale. Aad bay u yar yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaruntan. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka oo lagu magacaabo Saciid Axmed, oo aan qadka fiberka kula sheekaystay intii aan ku guda jiray baaritaankani kooban, wuxuu ii sheegay hadal maskaxdeeda ka go'i waayo oo ahaa duul inoo soo qaraabtagay baa ku nool. Wuxuu sarkaalkani intaa iigu daray in sanadkii 2016 uu maalin tegay garoonka Adancaga oo xaruntani ku dhex taallo. Waxyaabaha la yaab kale uu kala kulmanayay ahayd in isagoo sarkaal dhanka ammaanka ah waqti badan isugay qaabkii xaruntaasi u gali lahaa iyadoo ay ku qaadatay maalmo. Wuxuu ii sheegay inuu aad uga xanaaqay qaabka loo faquuqayay isagoo dhex jooga dalkiisa. Waxyaabaha uu dhiisu ku soo arkay waxaa ka mid ahayd goobo tumasho iyo qamri cabida oo ay habeenkii ajaanibtu ku kulanto. Chelsea waa xaafad gaar ah oo ku dhex taala xerada xalane. Waxaa ku nool xaafadani ajaanib badan. Iska daa inuu qof shacab gale ee madaxda dalkeenna ugu sarreysa awoodu ma laha inay galaan xaafadani. Chelsea Village. Welcome to Chelsea Village. Welcome to Chelsea Village. Welcome to Chelsea Village, Mogadishu, Somalia. Dawladdu hoggaamiye farmaajo ayaa dhowr mar sheegtay inay tirakoob ku sameyn doonto shaqaalaha xaruntani ka shaqeeya, welise lagama hawlgelin. Intaasi waxaa sii dheer, shirkadaha ka dhex shaqeeya xaafadda Chelsea iyo xalane waa kuwo aanan wax canshuura bixin. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Filley waa ganacsadaha Soomaaliyeed ee qura ee xaruntani maqaayad ku leh. Wuxuu aad uga cabanayaa ajaanibta xalane ku sugan oo uga heelinaya maqaayado ay leeyihiin South African iyo Italiani. Wuxuu halkani baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed. Wadanka business aan meelka adduunka kale ka samaysan waa in Ingiriiska ku lahaa. Haddana markii aan UNT dhexdeeda aan imid oo aan rabay inaan tuso the culture-kii, cuntadayadii iyo maaragtay isha bulsho ahaan Soomaali ahaan, ay maqaayado ajnabi ah oo South Africana, Italiani ah ay competition isku dayay inay businesskayga xiraan, isku dayay awood inay isticmaalaan siyaasadeed oo la yiraahdo amni xumo ah,
masiibooyinkii wixii hore igu dhacayna aysan ciduna wax iga geysan oo gacanna aysan iga siin laguna taageerin. maantana waxaa u baahanahay haddii dowladda joogto soomaaliyeed in arrimahaas wax laygala qabto. waxaa sidoo kale xaruntan ka howlgala shirkado iibiya xubnaha jirka bini'aadamka iyo suuqgeynta carruurta aadka u yar, waxayna adeegsadaan badanaa dad soomaaliyeed oo u soo qafaala carruurta yar. tani waa gabar lagu qabtay iyadoo xadaysa wiil aad u yaraa. waxay sheegtay in hawshani gabar ku xirtay. waxay intaa ku dartay in qafaalidda ilmaha yaray u qaabilsan tahay shirkad ka howlgasha Xalane. waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a in falalka amni darro ee magaalada Muqdisho ka dhaca qayb libaax leh ka geystaan sirdoono dalal shisheeye oo xaruntani deggan, waana goob laga hago siyaasadda dalka iyo hagardaamooyinka lugaha looga qabanayo horumarka iyo horusocodka dalkeenna. ugu dambayntii, bal aan wax yar idinkaga taariikheeyo Maxamed Cabdulle Xalane oo ahaa qofkii xaruntaasi loogu magacdiray. Maxamed Cabdulle Xalane wuxuu ahaa nin askari alifla ah oo ayaa maxaaradu ku dishay dagaalkii Togo Jaale ee dhacay sanadkii 1964. Xalane wuxuu ka mid ahaa koox ay cadowgu ishorfadhiyeen oo go'doon noqday. keliya saddex askari oo isagu ka mid yahay ayaa halkaa ku haray. meesha kooxdaasi cadowga joogtay oo ay go'doonka ku noqdeen waxay ahayd halkii calanka Soomaaliyeed uu ku mudnaa. haddaba markii la baabi'iyey oo ay ogaadeen inaysan meesha hayn karin ilaa ay colkoodii weynaa ku durkaan, ayuu Xalane wuxuu diiday calanka inuu meesha kaga tago. markaasi ayuu qaatay calankii oo xarigiisii soo degsaday si uu ula tago uusan gacan cadow ugu dhicin calankaasi sharafta leh. nigar baan horo galay niyadaydu waa meel haddii aan intu noqon calankayga nuuro allahayo. Maxamed Cabdulle Xalane waxaa arkay cadowgii, waxayna ku dhufteen qoriga loo yaqaano beebaha. kadib wuxuu soo gurgurtaba naftii waxay kaga baxday kadib markii calankii ku soo riday godkii labaad. yaa salaam geesi Soomaaliyeed. dhulkii loo soo maray dhibaatadaasi waa nasiib darro in maanta gacan shisheeye ku jiro oo xitaa carabtii maanta fargelin inagu hayso. Xalane wuxuu ahaa 21 jir markii uu dalkani u shahiiday, bal ka warama 21 jirka Soomaaliga ee waqtigani nool. waxay dhalinteenna ku mashquuleen badankood dragis iyo kooxibal baabadisay. waxaynu ilownay waajibkii dalkan inaga saarnaa. gunaanadkii waxaan idinka codsanayaa inaad qaybisaan barnaamijkan, weliba si gaara waxaan rabaa inay fariinteeda u gaarto dhalinta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa iyaga kuwa dalkani difaaca ka sugayo oo waa iyaga kuwa laga sugayo in dalkani ka xoreeyaan cadowgani ku soo duulay. waa saaxiibkeena Cabdirasaaq Gumeysi Diidoodile.